السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داود ياشي نشرفت له اكوحران جنال كينا وحان كان قصو قادن دونا قصو عجيب اه وانا اهين قصو اسك وقصة اه وقصو كو سابسن ابو قلبي اذق او نحريس لاوي اه وقصو قلبي يدا ايو انده انده با ايلا الميان ابها نممدنا ان او نقدو balse qisadu waa mid dhacday oo ay ka sheekeeyeen dadkeeda iyo ciddii dadka usoo gudbisayba waxay dhammaantoodu ka warameen dhacdadan musiibada leh waxay qisada layaabka leh ka dhacday waddanka suudan waxayna ku dhacday aabo konton jir ah oo u bareeray inuu ka takhalluso gabadhiisa waxay qisadaani ka bilaabanaysaa kadib markii gabadhaani ay daajinaysay ama ay raacaysay ari uu lahaa aabbaheeda sidii caadada u ahayd oo maalin walba maal ay samayn jirtayba maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhaani waxay soo dayacday ama ka lumay afar ka mid ah arigii ay raaci jirtay kadibna waxaa ka tambadiyay cabsi iyo argagax aad u fara badan markaas bay gabadhii intay guriga ku soo laabatay aabaheeda u sheegtay wixii dhacay ka dibna aabbaheed ayaa aad uga carooday oo aada ugu qayliyey wuxuuna ku yidhi aaway arigayga intiisa kale waxay ku tidhi aabow riyihii waa ay iga carareen waana ka gaari waayey wuxuu aabihii isugu daray caro iyo goodin iyo caay iyo garaacidba wuxuuna ku yidhi waxaan ku dabageyn doonaa hooyadaada oo dhimatay ka dibna aabbihii ayaa intuu gabadhiisa gacanta qabtay wuxuu ula jihaystay ceylkan la yidhaahdo shanaaqiid xaggiisa ceelkaasi wuxuu ahaa ceyl laga guuray oo muddo toban sano ah cid gashayna aysan jirin wuxuuna ceelkaasi ku yaallaa waddanka suudaan ka wa dibna aabbihii ayaa gabadhiisalaan qodax leh ugu dhaadhiciyey ceylka gudihiisa isagoo haba yaraatee aanan u muujinin wax naxariis ah waxay tihi gabadhan oo ka sheekaynaysaa waxaan is arkay aniga oo ku dhex jira ceel mugdi ah oo aad u ur badan oo gudihiisa ay ku jiraan qoryo ama geedo iyo laamo yaryar iyo ciid iyo xoogaa biyo ah markaas baan aad u qayliyey oo aan ooyay waxaana aniga oo aabbahay rajo ka qaba ku idhi aabbow meeshaan iga saar balse si qalbigiisu wuxuu ahaa sida dhagaxaanta oo kale bal waa uu ka sii adkaa aabbahay uma uusan jawaabin qayla dhaantayda iyo ilintaydaba waxaana bilaabatay in jiriraco ay daboosho jidhkayga waxaana dareemay in aanan sii noolaan doonin oo aan dhimanayo iftiin iyo qorrax ma leh cunno iyo cabitaan iskabadaa waxaana ii muuqday masas iyo abeesooyin aad u fara badan oo yar yar iyo waaweynba isugu jira waxaana igu hareeraysnaa dib qalloocyo midabo kala duduwan leh waxaanna isaga celinayay oo aan isaga fogaynayay geedahaas meesha ku jiray waxaan dareemay in gaajo iyo oomba ay ihayaan waxaa hortayda soo istaagay shakhsi aad moodo in uu nin yahay balse aanan weji lahayn balse wuxuu gashanaa dharcadcad wuxuuna gacanta ku siday weel caano geel ay ka buuxeen markaas buu intuu caanihii isiiyey kadibna iga qarsamay aniguna waxaan sii waday in aan ooyo oo aan alle ka baryo inuu mixnadan ama dhibaatadan iga badbaadiyo wax cunto ah oo caanahaas geela aanan ahayn ma aanan haysanin waxaan saddex iyo soddon maalmood iyo habeennadooda ku noolaa nolol aad u adag oo aan ku qasbanaa waxaana ku noolaa mugdi iyo hawo qurmoon oo aad u ur badan wuxuu ninku maalin walba ii keeni jiray caanaha geela aniguna waan cabi jiray maalinkii iigu dambaysay ninkii ayaa intuu hortayda soo istaagay igu yidhi tani waa cuntada ugu dambaysa ee aan anigu ku siinayo berrina waxaa kuu imaan doona qof halkan kaa badbaadin doona balse hal dardaaran oo keliya ayaan kugula dardaarmayaa taasoo ah in magacaaga aada bedesho oo aad ku bedelato aaminah kadibna waxaa la dheeraaday maalinka xiga fajarkiisa iyadoo gabadhuna ay si xiriir ah u waday cabaadka iyo oohinta iyo qayladaba kadibna waxaa codkeeda maqlay wiil dhalinyaro ah oo marayay ceelkan laga guuray agtiisa kadibna wuxuu wiilkan dhalinyarada ah dadka deegaanka gaarsiiyey in cod cabaad iyo oohin isugu jira uu ka imaanayo ceelkan gudihiisa markaas bay ku yidhaahdeen ceelkaas waa la degan yahay wax aad maqashayna waa jin ama shaytaan markaas buu wiilkan dhallinyarada ah ku yidhi maya waa cod gabdheed ama waa gabarh codkeeda kadibna dadkii deegaanka ayaa aaday si ay cabaadkaas u dhagaystaan markaas buu wiilkii dhallinyarada ahaa intuu ceelka u soo dhowaaday ku yidhi adiguma insi ayaa tahay misajin markaas bay ku tihi wallaahi waxaan ahay insi waxaan idinka codsanayaa in aad iga badbaadisaan gabar ayaan ahay waxaana igu hareeraysan abeesooyin iyo dibqalloocyo iyo shimbiro waxay maqashay codad iyo tahliil iyo takbiirba ilaa uu ceelka u soo dhaadhacay nin magiciisa la yidhaahdo cabdulkhayr ninkan ayaa watay xarig aad u dheer markaas buu intuu soo degay isoo raadiyey iguna yimid aniga oo qodxo hoos jiifa markaas buu intuu iqaaday xariggaas igu xerxeray dhabarkaygana wuxuu ku tiiriyey barkin yar isaga oo watay toosh yar wuxuuna ninkaasi dhahayay oo ku celcelinayay yaa latiifu yaa allah yaa latiifu yaa allaah kadibna waxaa qarsamay maskii madoobaa ee indhaha gudguduudna wuuna iga fogaaday kadibna gabadhan ayaa soo baxday waxayna ahayd mid dhar la oo aad moodo in ay qaawan tahay gabadhuna waxay ahayd mid aad moodo in ay tahay lafo keliya oo hilib la'aan ah sidoo kale waxaa isku milmay qodxihii iyo timaheedii tidcana dib qalloocyaduna waxay ku dhegdheganaayeen timaheeda madaxa balse wax dhibaato ah uma aysan geysanin waxaana ka soo baxayay raa'ixad aada u qurmoon waxayna u akayd sida meed bololay oo dhaqaaq iyo neefsi midna aanan lahayn oo kale waxayna u akayd alwaax meel yaalla oo kale markaas bay caano u keeneen balse ma aysan awoodin in ay cabto waxayna dadkii isugu yimaadeen si ay u arkaan gabadhan aabbaheeda uu ceelka ku riday waxayna waxay u qaadeen hosbitaalka markii gabadha ay noloshu ku soo laabatay oo koontaroolkeeda ama awooddeeda ay dib u heshay ayay waxay tidhi aaway aabbahayga waxay oogu jawaabeen wuxuu xabsi ugu jiraa ficilkii uu kugu sameeyey awgeeda markaas bay tidhi xukuumadda ama dowladda iigeeya si aan uga codsado in ay sii daayaan aabbahayga waan cafiyey waxaanna doonayaa inuu isaga oo xur ah la noolaado xaaskiisa iyo carruurtiisa gabadhu in kastoo ay yarayd waxay ahayd hooyada aabbaheeda hooyo waa uun hooyo waana mid naxariis badan mar walba اللهم انا نعوذ بك من قسوة القلوب، اللهم ارزقنا لين القلوب ورفقتها، اللهم انزل على قلوبنا الرحمة والرأفة واللين، واجعلنا من رحماء الأرض لترحمنا يا رب الأرض والسماء، اللهم خلقنا بأحسن الأخلاق واهدنا إليها، واصرف عنا سيء الأخلاق، فانه لا يهدي لاحسنها ولا يصرف سيئها الا انت واعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وارزقنا حسن الخاتمه والفردوس الاعلى من الجنه بغير حساب ولا سابقه عذاب برحمتك يا ارحم الراحمين هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن في ليا مقال كان إن أدك وذهشين فضلا هكا بين مقالك مقال كإن أدلايك سارتان haddii aada inagu cusub tahayna fadland ha illoobin janalka inaada sabskribe saarato si aada inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga liketu waxay inaga anfacaysaa in muuqaalkeenu uu gaaro asxaab kale oo aada u fara badan fadland yaan laga bakhiilin tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatuullahi wa barakaatuhu